xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo weheliyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa fariin adag u diray dadka caadaystay inay qashinka ku shubaan wadooyinka laamiga ah ee Burco ama dhigaan waqtiyada habeenkii sheegana in tallaabo cad laga qaadi doono dadkaasi. muwaadin waxaanu leenahay waxaan ugu khasaba haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka isku duuban ee degmada Burco in aanu qashinka si hagar la'aan magaalada ku guro dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa laba xaalaba inay nagala shaqeeyaan oo iskaayo barbar taagaan nadaafadda guud ee magaalada gaadiidka aan subaxii soo magaalada ku soo deynayno goob kasta way soo marayaan laamiyada waa la isla taagi karaa qashinka guriyaha hortooda la isla taagayaa gaariga la saaraya waxaanu si aad iyo aad dadka ugu celcelinaynaa in laga daayo laamiga la dhigay qashinka. geesta kalena waxa uu digniin u diray dadka iyagu soo geliya bacaha la mamnuucay magaalada oo uu cadeeyay inay qaadi doonaan olole ballaaran oo lagu baabinayo bacahaasi uu digreetada hore uga soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. waxa la caadaystay oo aan loo dhigin oo aan meediyaha badan ka sheegnay oo aan suuqyada ku soo qabqabanay ku ganaaxnay in aan wali la joojin bacdi muwaadin waxaan ku leenahay bacdi waa shay dhibaato u geysanaysa deegaanka waa shay dhibaato u geysanaysa caafimaadka dadka waa shay waxyeello gaarsiinaysa xoolaha nool in manaafacadsano waa shay waxyeello gaarsiinaysa dhirta iyo deegaanka waxaan ku leenahay muwaadin bacda hal iska daay bacdaas waa shay aad u xun waxay soo gashay magaalada Burco waxa lagu wasacaa ama lagu qaybiyaa magaalada Burco oo loo sii dhaafiyaa dalka intiisa kale marka noqon mayso Burco goobtii bacda xarunteedii laga qaybinayay ama lagu dhaxibinayay. ugu dambeynna waxa uu fariin u diray xogayaha fulinta ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur shaqaalaha dowladda hoose gaar ahaan inta qaabilsan nadaafadda inay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan bulshada. waxaan u diraynaa horta shaqaaluhu waa bani aadam ma oran karayno way wada saxayiin oo 24 saac laakiin shaqaalaha iyagu waxay ku amar qabaan oo aan ku jeegaraynaa oo subax kasta aan aniga iyo maayarku israacnaa in aan goobaha qashinka soo kormeero oo aanan ku aaminin shaqaalaha hawsha inta laga baxadaale laakiin runtii waa laga yaabaa dad bil aadan bayno galdaloolada lama waayo oo ma wada oran karno way noqonahay waxaan soo ku dadaalinaa boqolkiiba 89 ama boqolkiiba 95 in aan miisaan iyo culays ka saaro shaqaalaha. Absa Faarax Abdullaahi TV-ga qaranka Somaliland Burco.